waan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta aniga saaxiibada ila socdayba waxaan filayaa safar baan ku aaday Nairobi safarkaasi wuxuu lahaa ujeedooyin kala duwan oo badan laakiin waxay noqotay waxa asalkii in guud ahaan si kadisana aan isugu nimid madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood oo socod u yimid iyo beesha caalamka safaaradahaba taasoo waxaan ka hadalayahay Soomaaliya inay xaaladda marayso hore looga sii wadamo inayna dibdhac aynan u baahnayn waxa laga qaban karana ay tahay Soomaaliya inuu qof waliba garto marxaladdii ay shalay soo martay meeshay maanta taagan tahay iyo sida hore ugu sii socon lahayd taasaa waxay ahayd shayga asalkii aan isweydiinaynay arrintaasi waxay dhalisay inaan isweydiinno maxaa laga tashadaa waa midda keentay baaqa in Garowe la isugu yimaado shirkaa Garowe ma ahayn shir kii amniga ma ahayn shir kale oo si kale loogu baaqay wuxuu ahaa shir lagu baaqay oo ahaa in bal siyaasiyan wax la isu weydiiyo oo ay tahay waxa dhabta Soomaaliya laga wada hadlayo inuu noqdo waddanku xagee u socdaa maxay tahay tallaabada hore u qaadayno maxaan ka hadalnaa haddaan siyaasadda lagu heshiinina way adag tahay in wax badan oo kale laga heshiiyo waxaa noqonaysaa in laga heshiiyo dastuurka in laga heshiiyo doorashooyinka in lagu heshiiyo resource sharingka in lagu heshiiyo security-ga in lagu heshiiyo waxaasoo dhan waxay keenaysaa in la helo heshiis siyaasadeed waayo Soomaaliya maanta waxaan odhan karaa waxay soo martay marxalado adag laga bilaabo shirkii Carte Jabuuti ka dhacay dowladdii ku-meel-gaar TFG lagu soo dhisay ilaa hadda steps bay hore u qaadaysay iyana xawli ku soconin taasi waxay keenaysay in maalin walba tallaabo la qaado ha jiitanto ha waxaysato laakiin in dib loo noqdaay waa wax aad iyo aad u dhib badan taasaa markaa waxaan isla qaadanay inaan bal isweydiinno shir inaan isugu nimaadno siyaasadeed waxaa lagaga hadlayaana inay noqoto siyaasad in la isku fahmo waxaa dhibaataa inaan dadku la isla garanayn xataa waxa la sheeganayo taa waxaan isleeyahay shirkaasi sababtaasuu noqon doonaa waxaa kaloo rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo arrimaha amniga gaar ahaan reer Jubbaland waxaa aad Soomaalidu u qiyaasaysay oo dareenka dadka ee guud u ahaa jubbooyinka marka la yidhaha gaar ahaan Kismaayo inay tahay meesha dhibaatada Soomaaliya ay ugu dambaynayso iyadii Muqdisho inta badan la isgarab dhigi jiray sababtoo maxaa loo samaynayaa waxa weeyaan qabaa'ilada kala duwan iyo bulshada ku wada nool iyo wixii laga soo maray yaa waxay dadka u tusaysay inay tahay meel aan xalkeeda degdeg loo gaari karayn waan garan karnaa markaa wixii aan ku soo maray tan iyo maalintii aan nimid dib u heshiisiintu ilaa hadda ay socoto culayska laga soo maray waxa aan raadinayna waan garanaynaa marka haddii markaa aan sidaas u garanayno ma doonayno inaan hal tallaabo dib u qaadno hadday doorasho dhacaysa waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaala oon cidi faragelinaynin oo sharciga lagu dhaqmayo inay dhacdo waxaan doonaynaa cidda ku guulaysatay inay dhaxasho system aayagal ah lagu shaqeeyo raad lahaa meel laga bilaabane waayo annagu waxaanu nimid iyadoo zero ah colaaddu ay taagan tahay qof waliba qofka kale aargoos uu niyadda ugu jiro sidaasay dhacdo taas sharci iyo dib u heshiisiin iyo nidaam la ilaaliyaba waxay gaadhay markaa in maanta ay marayso meelaha ugu amniga roon Soomaaliya ma doonayna markaa in barnaamijkaasi wax carqalad ay ku timaado waxaan aad walaac uga qabaa Muqdisho in mar walba waxyaalo caqabaada oo amniga wuxuu dhimaya ay ka soo yeedhaan oy ka yimaadaan wixii ka dhaca ee mas-uuliyad darro ah ee dhibee dadkaa soo gaadhayay laabudda cid unbaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta waan ka digayaa dadka reer Jubbalandna waxaan ku odhanayaa walaalaad tihiin isku mid baa tihiin ehel baa tihiin reer Jubbaland baa tihiin waxa idiin yaalla waxaa inaad tihiinna ilaashataan maanta qabiil ma laha
oo qoys ma laha oo degmo ma kala laha waa dad isku mid ah dadka noocaas oo kale isku wadis bay u baahan yihiin in la kala qaybiyo iyo in kolba bareesharada dib loo keeno midna danu maaha arrinta siyaasadda iyo nolosha dadka iyo deganaanshaha in la isku khaldana sax maaha cid kastoo damac siyaasadeed inay dariiqeeda sharciga markaasala qof dan kale ma jiro oo dan gooniya kale oo doonaya inay wax sida noqdaan ama sida noqdaan taa markaa taasna intaasaan rabaa inaan ilaahdo waxaan rajaynayaa shirka Garowe aan tegi doono inuu ka soo bixi doono wax dhab ah oo bal warbuugan aynu wada qorannay ee dastuurka ah iyo resource sharingka iyo federalismka iyo waddanku meeshuu u socdo iyo wuxuu noqon doona inay noqoto su'aal intaan iska weydiino la isaga jawaabo taasaan rajaynaya inay noqonaysa haddii ilaahay dhaha oo shirkaas uu ka duwanaan doono shirarkii hore waayo waa la koobay mas-uuliyiinta arrimo badanoo jirana waddanka haddaan la helin heshiis siyaasadeed oo waxyaalaha qaarkood lagu gaaro xataa dastuurka dhammaystirkiisu wuu iska adkaanaya horaan uga sheegay maandhowe qoladii dastuurka markaan la joognay waxaan ku ihi dastuurka soomaaliya jiitan kama baxayo inta mar walba uu leeyahay dan dad kale oo siyaasiyiina waxaa soo jeedinteedu ahayd in la helo dad aqoon-yahana oo ka madax bannaan siyaasad oo dad siyaasadeed lahayn ama soomaali ha noqdeen ama yana noqonin oo intay meel fadhiistaan time la siiyo laydhaha waqtigaas dastuurkaa ku soo dhammaystira kadibna shacabka intii loo bandhigo ay iyagu markaa ansixiyaan waxyaalaha shuruudaha ee ku xidhanna oo ay ka mid tahay arrinta somalilanna intaa ka horraysa iyadana xalkeeda weji uu lagu dilo oo iyadana laga shaqeeyo sidii hawshaa loo dhammayn lahaa marka waxaan isleeyahay haddii aan ku heshiinno wax ummad waxbaa kala haga haddii isagan aan ku heshiinno wax badan baa inoo soo baxay laakiin waxaan ku celcelinayaa reer jubbaland aan nabadgelyadeena xajisano ka dhinac inooga baxa aan u yeedhano waxaan u marray nabadaynta inaan guryo dad ku garaacna albaabo inaan qof walba soo barino nin kastoo wax sheegana waxaan rabnaa inaan u yeedhona walaalo kaale maxaa kaa maqan ciiddaadii waatan waxaad wax ku raadinaysa tan ka dhiwa taasaana asala iyadaa wax lagu gaari karaa iyadaa guul lagu gaari karaa iyadaa horumar lagu gaari karaa iyadaan wax ku noqon karnaa waxaan soomaali wax u tari karnaa markaan inagu wax isu tarno aad baad u mahadsantihin